maamulka dawladda hoose ee degmada Berbera ayaa saaka qaybiyay in ka badan 2500 geed oo qayb ka ah 4000 geed oo lagu talagalay bisha koowaad ee sanadkan 2022 ee lagu beero gudahaan xaafadaha magaalada Berbera waxana goobta lagu qaybinayay ka soo qayb galay gudahaan gudoomiyayaasha xaafadaha magaalada Berbera iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dawladda hoose ee degmada Berbera waxaan halkaasii ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah gudoomiyayaasha xaafadaha magaalada Berbera oo iyagu maamulka dawladda hoose uga mahadnaqay dhirbeerista ay bilowday 3 sanadood ee u dambeeyay iyagoona sheegay xoolihii laga saaray magaaladu inay sahleen in dhirtii magaalada lagu beeray si wacan u baxeen kuwii sanadihii hore la beerayna hadda la harsanayo iyagoona ballan qaaday dhirtan maanta loo qaybiyeen inay sidaasi la mid ah u beeri doonaan ruuhaantii horta hawshan lama qabteen haddaan fikirka maxay hadlay gudoomiyaha golaha deegaanku aanu keenin in xoolaha laga saaro maanta xoolaha laga saaray horta ayaa Berbera ku guuleysanay inaan geeska inta horteeda uu ka baxo aanan wax iska daa qof bilaadami aanan uga cid aanan uga baqan iskii iska baxo biyaha ku shablaw ku dhawaad waxaan la sii horan loo sii sanadkii tagay 2020 tiro ku dhow 300 geed 300 geed waxaan ka mid noqonay markii la soo tiro koobay 2020 la sameeyay tiro koob xaafada labaad horen aanu u beeray 600 geed baan aanu beeray iyo dawladda hoosana waliba ay 600 dhir ka baxsan ay ku beertay xaafada oo iyaguna ay sidoo ay u beereen oo 600 lagu dhawaa ku rajiyay ilaa 400 kale 500 kale dhir ka badan kale gaarkeeda iyadana loo beeray waxaanu habeen iyo maalin baa u taaganahay inay bilicdu soo baxdo oo xaafada waliba bilicdeedu ay muuqato boqolka boqol bay imika wanaagsan tahay annaga imika sida runtu tahay waxaaba jira sikada dhan oo qudrad ku beertay sikadaha horteeda oo guryahooda horteeda qudrad ku beertay oo tabaanada ka gurtay imika dhinta la beeray ee baxday iyo inta kale ee dadku ay beerteen iyo inta dawladda hoose ay kusii dartay beertayba intuu waa muuqataa ilaahay waxa uu ugu mahadiyaa xoolihii uu ka saaray sidii uu ka dhawaajiyey gudoomiyaha laaroole horta waan ku mahadinay horta anigu waan ka raystay looryaata ma lahaayo waxaan ka raystay dibac bay iga cuntay iyo briis bay iga cuntay ciidankiisu ayn la qaban warbaahintan xasiloonida u shaqaynaysa iyo sheekayga daad uu nadaadahaynaya daacadda u ah magaalada waanaanu ku faraxsannahay riyihii laga saaray magaalada qashinkii laga guray magaaladii Berbera waxay u kaatay adduunkii maanta la jaan qaaday qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha dawladda hoose ee degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhirbeeristu sidii loogu talagalay u socoto dhirtii hore loo beerayna lagu guuleystay qorshahan 2022 waxaan ugu jiray inaanu beerno oo aanu kasii wadno mashruucii ahaa Berbera oo cagaaran oo nadiif ah oo aanu dhirayno magaalada sidaa daraaddeed maadaama sanadkii bilaabmay waxaanu hore u sii wadaynaa hadii Ilaahay ka dhigo qorshihii 2022 ee dhiraynta magaalada hadii Ilaahay idhaahdo ilaa imika dhir ilaa 15,000 geed haddaan ka badnayn ku dhow ayaa la beeray intaynu wadnay ololahan dhir beerista waxay noqonaysaa inaynu sii wadno oo aynu goob kasta oo aynu marayno iyo dhulkeenna meel kasta ka bannaan intaynu deganay mahay inta kale inaynu ka dhigno green insha allah hadii Ilaahay idhaahdo waxaa ku jiraysaa inuu deegaankiinoo bilicsanaado inaynu roob helo inay cimiladu inoo qabowdo inay bilicda guud inoo hagaagto ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakur Maxamuud Xasan Cidiin oo halkaasii ka hadlay ayaa tilmaamay in dhirbeeristu qayb ka tahay bilicda magaalada Berbera isla markaana la wadi doono in dhirbeerista lagu sameeyo magaalada Berbera ilaa iyo intuu maamulka dawladda hoose ama golaha deegaanka ee degmada Berbera uu gacanta ku hayo isagoona kula dardaarmay gudoomiyaasha xaafadaha magaalada Berbera iyo guud ahaan shacabka inay dhirbeerista si weyn uga qayb qaataan guri kastana geed laga horbeero marka bishan koobaad ee sanadka aad ilaahay ka dhigo aanu bishii si koobaad ku jirno iyadoo nagu yeedhay waqtiga dhirta aanu beernay nagu yartahay waxay noo qorsheysay in 4,000 geed aan bishan beerno maadaama 2,500 idu ku qaateen oo maanta xaafadda 500 geed ay qaadanayso anaguna 1,500 kana la garab soconaa unaan beerinaa anagu kuwaana ka warhaynanaa gacanta ku haysaan kuwa kalena aan beeri doono waxaan jeclahay inaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad aan uga mahad celiyo wasiiradda deegaanka shukri oo aan leeyahay shukriyey wixii aan kaa soo qaadnay waa wasiirka qura ee nagala shaqeeyay deegaanka
أما بوريست بقى إحنا قلش شقيا مركز وزير ده حلا نهاي تعب كان جوا كان أنا هرسان أنا ما أنت بتي أنت هلا على جوا بتي أنا كاس وقع نيجي جوا ما حكوا هذا على بعد تسعة مترها أنا سوق عني أنا ما أنت هرسان أنا بربر ولا هرسان الساعة محمد عبد الله سوفر ستار تي في بقدر بربرة.